suuqa ugu weyn ee Soomaalida ay ku leedahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ee Islii ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maalintii saddexaad uu xiran yahay kadib rabshado maalmo ka hor ka dhacay suuqaasi. Wariyaheena Kiinan Cabdulqaadir ayaa warbixinta warkaana inoo soo diray. Waxaa maalintii saddexaad xiran dhammaan goobihii ganacsiga suuqa weyn ee xaafadda Islii kadib markii ay bilowdeen rabshado sababay khasaaro taasi oo ka dhalatay khilaaf soo kala dhexgalay ha ganacsada waaweyn ee leh ganacsiga ugu xoogan Islii iyo dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka ee loo yaqaan waratada. Muran badan ayaa jiray inta aysan bilaaban rabshadahan, waxaana la isla gaaray heer maxkamadeed, waxayna maxkamaddu go'aamisay inay hareeraha wadooyinka ku ganacsan karaan dadka waratada ah ee ganacsiga yaryar haysta. Haddaba taasi ma aysan suurtagelin oo waxaa ka soo horjeestay milkiilayaasha ganacsiga waaweyn kuwaasoo ka biyadiiday in lagu ganacsado goobahooda. Waxaana ka dhashay xiritaanka suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii iyo burburka hanti ay ganacsatadu lahaayeen. Haddaba warbixintan ayaa waxaynu ku eegaynaa maxaa ka dhashay xiritaanka suuqa xaafadda Islii. Waxaa ka dhashay dhibaato aad iyo aad u weyn sababtoo ah dukaamadii oo la xiray, dadkii oo shaqo la'aan ah, guryahoo iska fadhiyaan wax la'aan, marka dhibaatadaas ayaa aad iyo aad uga dhalatay. Khasaaro intee le'eg ayay ganacsatadu ku qabaan xiritaanka suuqa maalintii saddexaad xiran? Hadda khasaaro weyn baa nagu socota. Khasaaro weyn nagu socota dhisan. Marka saas intaas way mar weyd waxa weyn waxaan rabnaa dawladda inay maareeyo si degdeg ah suuqa noo furto oo maareeyo in ninkan aad dami u lahaa meel siyaan haday hena ayaka dawladda mar dadka kala qabtaan. Ugu mar dhisan dhaal isku fiir oo mar dadka saas ku baa dhibaan ugu jira anaga mar. Intaas barkuna maxaa lagu xalin karaa arintaas soo noqnoqotay ee xagga ganacsiga la xiriirta? Waxaa lagu xalin karaa arintaas soo noqnoqotay muddo badan in Islii mar walba ay xirmato waxa oran dadkan ganacsada bisniyaasha waaweyn inay u fasaxaan oo kariskooda meelooda ay kala ganacsadaan, dadkan oo iskuuda dul nool yihiin, inta kuwa la baryo kuwa kale talana daayo waa laga fiican yahay. Xalka wuxuu ku jiraa inay soo laabtaan ee shaqaystaan oo kariskooda sidooda horeeto. Ganacsatada waaweyn waxaan ka codsanaynaa inay dadkan tabari tayar ee faraha ka qaadaan ay shaqadooda u daayaan howlahooda ay iska kala wataan ganacsigan oo kala socdo. Dowladduse maxay ka tiri? Waxaynu raacaynaa aragtida dadweynaha. Xaalad sa arkaysaan xaalad Islii waa xun tahay, dhibaato ka jirto xaafadda Islii. Xaafadda Islii ogtiin waa guddiga, waa meel ganacsi. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii waxay go'aansatay in dukaamada dhan la xiro, berito wax ka bilowdo, sababtu ay tahayna in oo maaragtay maxkamad arrin qalad ah ay soo rogtay oo dhahday in maaragtay wadada la deegi karo. Taasna anaga guddiga ganacsatada waxaan dhahnay ma la samayn karo. Waxaa kaloo jira dad siyaasiyiin oo xaafadda soo galay oo ka mid yahay nin senator oo maaragtay magaalada Nairobi senatorka ah oo dadka kicinaya oo siyaasi ku isticmaalaya. Marka Islii xaafad ganacsi waaye, anaga rabshi uma rabno, waxaan rabnaa inay degnaato waqtigeeda ganacsi kusoo noqdo. Markaas taas awgeed ayaa waxaa la go'aansaday chairmanka maanta uu fadhiyey in xaafadda Islii dukaamada dhan la xiro, berito wax ka bilowdo ilaa iyo waqti la gaarayo. Kenan Cabdulqaadir Xuseen, Kalasan TV, Nairobi.